السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وناكسن إخيارتنا داوان إسا إذل كيم با ميلك استواد جوكتان كسور دوا دا مركلة يوميدك مدى برنامشة دينا ميلك استواد جوكتان وحاند الله يحيي جمعا وناكسن تاريخ دواشن يتوبان كا ديسمبر سنة كالباكن يسد حيا لباتن ماانتا وا جمعا برنامش كان نواكي وغهر ريي برنامشا إنو ماانتا إذن كوكو تلقلني إنو إذن سو قد بنو هدبا دور قضب مهم ايان برنامشك كسو قادن دونا الجزيرة تيم كيدي او مهم سنة اي غزة او مركا لكل مي مانتا وير ننعا عركا وحاكورنا وعمي وريها وين اي لنادو وائل الدحدوح كاسو هري اي ارلمة تي حاسكي سا اي عرور ارلالي اسلا مركا نقو آنصدي ان دتكي سا او كد دفاعي دونو افكي سا سحقيق دا دوني دلو غارسي يو نباتدا اسرائيل اي كوهايان هالكاس هدوا اساقا ايا مانتا داو عمي تفاصيل كو سابسن داو عيسا ايو حالد دا ايو هالكا داو عا او كهلي ايو ماشا جزيرا لغو دقايي ايان برامشكا ايدن كو فافاهن دونا وحسو كلين برامشكا ايدن كو هيا حوتي انتا او مانتا او جمعاه weerar ku qaaday sida la sheegay markab shirkad jarmala ay leedahay oo la sheegay inuu waday konteenaro kuna sii jeeday Israa'iil iyadoo la sheegay markabka inay la heleen gantaal isla markaana dab fara badan uu ka kacay hadaba xaaladda halkaas iyo halka ay marayso ayaan barnaamijka idin kugu hayaa markale afayeenka wasaaradda gaashaa dhiga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa hadlay isagoo sheegay xaaladda badda cas inay u baahan tahay iskaashi dalal dhowr ah si looga hortago xuutiyiinta dhibaatada ay maraakiibta u geysanayaan hadaba waxa soo kale barnaamijkan idin kugu hayaa qaybtii ugu dambeysay khariidada iyadoo dagaalo culus ay wali ka dhacayaan koonfurta iyo waqooyiga Israa'iilna maanta ay wado duqeymo aad u culus oo ay ka furinayso goobaha dadka rayidka ay joogaan sida meelaha ku dhow isbitaalada iskuulada iyo goobo kale safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online kulan wanaagsan xiyaaray meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijadeena waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan qodob muhiim ah ayaa noo soo socda hadaba waxaan ku bilaabayaa barnaamijka wariyaha telefishinka Al Jazeera uga soo warrama magaalada Gaza Wa'il Al Dahduh ayaa la sheegay maanta inuu la kulmay duqeyn dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ka fulinaysay marinka Gaza hadaba telefishinka Al Jazeera ayaa goor dhow waxa uu qoray warbixin u muuqatay inay tahay mid degdeg ah intaan barnaamijka soo gelin koor waxa telefishinka uu ku sheegay in uu dhaawacmay saaxiibkood Wa'il Al Dahduh intii uu ku guda jiray soo tabinta duqeymo ay Israa'iil u geysatay meel iskuul ah oo ku yaala Khan Yunis sida lagu soo warramayo waxay leedahay waxa dhaawacmay wariyaheena Wa'il Al-Dahduh oo ka tirsan telefishinka Al Jazeera isagoo ku guda jiray soo tabinta duqeymo ay bartilmaameedsadeen Israa'iiliyiinta iskuulka la yiraahdo Haifa ee ku yaala xaafadda Khan Yunis koonfurta Gaza hadaba wararku waxay sheegayaan in marka la sheegay in dhaawacyada halka laga soo qaaday isla markaana la keenay isbitaalada waxaana la sheegayaa in la hareereeyay goobta ay wax ka dhaceen waxa soo kale halka ku dhaawacmay film qaade ka tirsan telefishinka Al Jazeera oo la yiraahdo Samar Abu Diqa watay marka maanta marka waxay raadeen madrasad Anarwa UN ka ay host imaado inta badan dadka Gaza oo rayidka waxay u qaxaan isbitaalada iyo iskuulaadka waliba iskuulaadka kala maahane iskuulaadka UN-ka ay hayaan ayay magangelya u doontaan UN-kuna subax kasta way report gareeyaan ciidanka Israa'iil waxay yiraahdaan meelaha ay joogaan dadka rayidka ah ku taabanin
maaratay iskuuladeena meel walba oo UN ku leeyahay dad ayaa saas u buux dhaafiya oo duqeymaha ka cararaya fadlan ilaaliya dadkaas marka hadda Israa'iil dhig jalaq ma u siinayso ma aha markii ugu horreysay isbitaalada iyo meelaha kan ay duqeeyaan marka maanta waxay duqeeyaan liin marka madrasad ku taala Khan Yunis oo la yiraahdo Haifa madrasada marka markii duqayntu dhacday ayaa tiimka Jazeera ay tageen halka si ay bal warbixin uga keenaan dadka rayidka ah ee lagu xasuuqay goobtaasi oo lagu duqeeyay intii ay joogeen Jazeera taaqamkeedii ama kooxdeedii oo ay hawshii ku guda jireen ayaa mar kale Israa'iiliyiintu ay soo duqeeyeen halka sida la sheegayo waxa ku dhaawacmay filim qaade ka tirsan Al Jazeera iyo wariye Wael Dahduh waxaa la keenay isbitaalka liraado Kuwaiti ee ku yaala Gaza halkaas ayaa lagu dabiibayaa waxay leeyihiin marka xaaladiisu way roon tahay oo gacanta midigta ah ayuu si xun uga dhaawacmay garabka feeraha iyo meelahan iyo dhibaatadu wayba ka gaarirayd firirku wuu ka geli lahaay laakiin wuxuu watay xilliga duqayntu dhacaysay jaakada wariyayaasha ay gashadaan ee loogu talagalay inay xabadaha iyo firirka iyo waxa kan ka celiso madaxana wuxuu ku sitay koofiyadii marka xoogaa waxyaabahaas waxay ka mid yihiin la yiri waxa badbaadiyay laakiin maadaama gacantiisu ay furneedo wax aysan haysan iyadu marka iskaga caabiso oo sida xabadka oo kale jaakada uu ku watay gacantiya marka waxa leeyahay dhaawac ka soo gaaray marka halkaaba lagu daweynayaa sawirada marka waa aragteen marka xaaladaas halkaa ka jirta markii nimankan ciidankooda lagu soo helo fagaaraha oo askar badan laga dilo oo la isfara saaro iyagu waxa ay weerar ku qaadaan goobaha dadka rayidka ay joogaan ay leeyihiin marka waxay leeyihiin maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare xoog leh loo geystay waa tii xalay Abu Cubayda uu sheegayay uu lahaa 72 gubnay taangiyo iyo baabuur gaashaamay isugu jira 36 ka dilnay qaar kalena waa ka dhaawacnay uu yiri marka nimanka kan saakay kalahaadoodii waxay ahayd weerar cirka dhulka iyo meel kasta ay ka soo qaadeen marka qaybta dambe waxaan ugu tagi doonaa khariidada maanta weerara ay ku soo qaadeen Khan Yunis iyo dhanka waqooyi shujaaciya iyo wixii ay kala kulmeen Al Jazeera ayaa halkaa nooga warrami doonta waaye marka waxaan galayaa warbixin waxa aad isu soo taraya warka ka imaanaya dhinaca badda cas halkaas oo isku hayaan xuutiyiinta iyo rag sare hadaba marka wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca badda cas iyo xuutiga waxay sheegayaan mas'uul waxay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka la yiraahdo Sputnik mas'uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka wuxuu sheegay inay arkeen in dab uu ka kacay markab la sheegay in marka uu marayay badda cas kadib markii lala helay gantaal ka yimid dhinaca Yemen haddaba warbixinta wakaaladda Ruushku waxay leedahay mas'uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa maanta Jimcaha wuxuu sheegay in dab uu qabsaday markabka marayay badda cas kadib markii la sheegay in madfac ay ku soo rideen kooxaha Yemeniyiinta haddaba warbaahinta Mareykanku waxay leedahay in dabkan uu kacay kadib markii markabka uu ku dhacay gantaal waxaana markabka ka dulbabanayay sida la sheegay calanka waddanka Liberia wuxuuna ku marayay badda cas haddaba waxaa la sheegay in markabkan ay leeyihiin Yemeniyiintu waxa iska lahaa shirkad Jarmal ah wuxuuna ku socday halka iyo meesha la yiraahdo badda cas dekedda ku taala Eilat ee Israa'iil waa tahay marka xaaladda marka badda cas way kacsantay meel walba waxaa la isku hayaa gab nimankan xuutiyiinta ah gantaal ha dhihin diyaarad daroon ha dhihin shalay waa ogeydeen maraakiib ay weerar ku qaadeen mid waxaaba la rumaysan yahay waa la la'yahay waa cararay inuu iyaga ka haysteen aan loo malaynayaa inkastoo la leeyahay wuu baxsaday laakiin dhanka meel uu baxsaday lama yaqaano
مركه شلي مركه انتاسي اهي مركه وحا هالي مركه ساكي نيكالي رادو يحيى سريع او اه افاينكا ايدنكا حوتيينت يحيى سريع وحيري سديدي افرتنكي ساعي لصور افي وحان دبو عليني مارتي مراكيب فربضان قارنا واويرني امر كيني ديدين annaga wuxuu yiri markii hore markabka waa la hadlaynaa waxa leenahay masaarka aad ku socoto wareej macnaha dhanka aad u socoto waa ognahay Israa'iil aad u socota ee kalaabo dib u noqo way iska dhagatiray Soomaa diyaarada drone oo isqarxinaya iyo kuwa gantaala wada iyo gantaal badda loogu talagalay iyo waxaas aan ku weerareynaa laakiin annagu iska ma weerarno dhahay markab aynaan markii hore fariintiisa digniinta aanan seenin marka maraakiibta dhamaan aan weerareen wuxuu yiri way iska dhagatireen iyagoo u haysta in macallinka weyn iyo xirtiisa maraakiibta halka u joogtay ay badbaadin karaan hanaga badbaadiyeen oo dhahay marka waa kaas xaalka halkaas u maraya waayay marka warar kale oo ku saabsan dhanka badda cas ayaa iyana waxay sheegayaan mowqaca liraado Axios oo Mareykanka laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waxay u muuqataa dekedda Eilat ee magaalada Eilat leeyahay badda casaran ee Israa'iil inay gabi ahaanba xirmayso oo ay xirantay had maraakiib fara badan oo dekedda ku xiran lahayd ayaa iska laabtay kuwa waa la weeraray dekedii waa haawanaysa leey oo ku bilaabatay arka nimanka xuutiyinta ah niman imtixaan waayo oo aan sahlanayn way go'doomiyeen hadda Israa'iil marka dhankan badda cas oo dhan way ka go'doonsantay badda cas dhankeeda dhan way ka go'doonsantay dhanka iyo Yurub iyo halkaas iyo inta lagala soo wareego kanaal Suez halkaas laga soo galo halkaas looga yimaado maahan meel kale ee wax uga soo mari karaan oo wax uga soo gudbi karaan male waaye waxaanu ku jirnaa marka wali akhbaaraadkii xootiga waxa la leeyahay mar kale afayeenka wasaaradda gaashaan dhigay Mareykanka ayaa hadlay wuxuu leeyahay xaaladda ka jirta badda cas annaga kaliyeena ma khusayso oo marka hore gab gab iyo annaga tagaynaa marka diyaaradaha xambaara u diray aawe maxay tahay sheekadan hadana Al Jazeera waxa leedahay afayeenka wasaaradda gaashaan dhigay Mareykanka wuxuu leeyahay annaga kaliyeena ma khusayso hawshaas dunidu dhan ay khusaysaa marka waa in laga soo wada qayb gala waa in la yimaada waa in saas la sameeyaa waa kaas Israa'iilna waxay tiri markab dagaal ayaa waxa u dirayaa dekedda Eilat meel ku aadan oo badda cas ah halkaas oo ay ku sugan yihiin maraakiib dagaal oo ka socda Masar iyo Saudi Arabia oo iyaguna halka jooga ayaan ku biiraya oo macnaha markabkeena u tagaya markabka shaqadu qabanaya marka maxay tahay wuxuu naga celinayaa diyaaradaha daroonka Israa'iil u soo socda iyo maartii gantaalaha la soo riday marka gantaalaha ka hortagay waxa kana ku rakiban markabka marka halkaas difaac aan u tageyna marka waxaan u tageyna maartii maraakiibta halka joogta ee Masar iyo Saudiya waa taay ee xuutiga marka waxay leeyihiin Masar iyo Saudi nimanka yaag imaan annaga taargadeeno yihiin maraakiibtoodii raidka ahayd aa awal raadinayn marka military oo ayaga leeyihiin haduu halkan yimaado waaba saan rabneen meeshan adiga atiinayo san imaanin marka sheekadaas marka halkaas ay mare xaaladda marka waxa leeyahay marba marka ka dambeysa cirkay isku sii shareereysa marka laga hadlayo badda cas hada badda cas anaguna waa nasaarantay ugu waa aragteen maabka marka aragtid aan idin tuso maabka baabul mandab ka meesha la leeyahay waa meel yar oo maraakiibtu ay maraan badda cas waayo Masar iyo dhulkaas iyo halkaas markaa u socoto iyo maaragtay Israa'iil iyo dhulkan badda cas meeshaas marka baabul mandabkaas ay fadhiyaan Yemen baabul mandab marka waxaa saaran Djibouti dhankana Soomaaliya halkaas saaran marka hawsha marka halkaas ay maraysaa oo xaaladu halkaas ay maray weli waxaan soo socda marka dagaalkii maanta iyo halka la kala marayo iyo khariidada jasiirada noogu sharaxi doonta laakiin sheeko cajiib aan idin hayaa halkan waxa la leeyahay Israa'iil quburayaasha ayay ciidankooda degaan yaab war majiniya waa la yaabayn marka ay Gaza weerar soo qaadaan
waxay dhufeysho ka dhigtaan oo ay ka qotaan dhulka meelaha qubuurayaashay galaan sababtoo ah guryihii jiirooyinkoodii taangi la dhiga haddii la yiraa waa lagu garaacaa marka meeshaas bannaanka ah ayay martay difaac ka galaan marka difaac haba ka galaane waxaa la leeyahay haddana qubuurihii way faganayaan meydadkii in badanay la baxeen yaab sheeke yaab lahaa socod war meydka xaggee geynayaan dadkan waa shuhada dadka ku dhintay dagaalkaas waxaa la yidhi waa shuhada dadkaas shuhadada meydadkooda xaggee u wataan maa d n a ka baarayaan maa meydadka malcunayaa maxay ku samaynayaan lama yaqaano waa la yaabay sheekha waa la yaabay meydkiia guranayaanaa laleeyay arrintii markii hore marka waxay ahayd akhbaar mutadaawal wax la yidhaha warar laysla dhex maraya ahayd hadda marka nin wariye ah ayaa wuxuu tegay qabuuraha la yidhaahdo xaafadda alfaluuja alfaluuja waa meeshii lagu helay iyaga lagu baabi'iyey oo maaragtay dadkii deegaanka iyaguna ay duqeyn raaxada uga qaadeen qabuurihii cusbaa way arkayaan qabuuraha mid qadiim ah iyo mid cusub inuu yahay marka wuxuu leeyahay aan idintu soo warbixin uu qoray wariyaha magaciisa waxaa la yidhahdaa islaam bader waxa uu leeyahay waxaan arkay wax la yaab leh oo aan ugu tegay qubuuraha faluuja kaasoo ay burburiyeen ciidamada gumaysiga ah israa'iil waxaana ay la baxeen uu leeyahay dadkii qubuuraha ku jiray shuhadada ahaa meydadkoodii ayay ka qaateen yaab marka sawirada sidaa arkaysaan wariyaha wuxuu agtaagan yahay meeshii qubuuraha ahayd wuxuuna tusinayaa wixii indhihiisa uu ku arkay wuxuu leeyahay war adduunkow arka waxa kan war waxa meeshan ka jira wax caadi maah falastiin waa loo soo shaqo taguu leeyay kuwoodii noolaa iska dhaafay meydkoodii xataa waa la gura uu leeyay xaggee loo wadaa uu leeyay waxaa kan baxayyihiin war wax weligeed la arki baahan uu leeyay waa la yaaban yahi uu leeyahay waxa kan waa meeshay geynayaan waxa laga samaynaya ilaa hadda lama yaqaan uu leeyay meydadkii dhintay waa guranayaan yab inta meyd ay la baxeen qabuurayaashii dul taagan yahay ayuu ka sheekaynayaa marka sheekadaas iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaangeliyey wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gaza waayahay markan marka waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo khariidada telefishinka aljaziira maanta uu maaragtay noogu talagalay inaynu ku ogaano halka xaaladdu marayso iyo meesha la kala joogo iyo jawiga sida uu yahay waa tahay sidaa arkaysaan telefishinka aljaziira wuxuu ka bilaabay khan yunis khan yunis sidaa arkaysaan taangiyee kusoo weerareen maanta dhinac walbay kasoo weerareen cirkana waa taa arkayseen wariyaashii aljaziira iyo lagu duqeeyey diyaaraduhuna duqeyn xoog leh ku hayaan marka diyaaraduhu intaysan imaanina la leeyahay taangiyadaasaa weerar kasoo qaaday waxay islaayeen maanta dhowr jiho ka gala magaalada ee jiira difaaca guuto cusub oo caaboon ayaa halkaa timid guutadii marka maxaa ku dhacay guutadii waxaa helayaa la leeyahay qolyaha qasaam ee magaalada difaacaya sidaa arkaysaan dab ayaa ka kacaya oo halkaa isku horimaad culushay kala hortageen taangiyadii qaar ayaa halkaa lagu burburiyey waayahay dhanka kale aljaziira waxay leedahay xaafadda ashujaaciya ayay haddana weerar ku qaadeen ilaa jabaaliya weerar culus isla guutadan ayaa qaaday cusub oo gaza maanta annagahna loogu feesteeyo taliyaasheenya nala ka dilay leh qaybo badan way isu qaylo dhaansadeen meelo badanay ka kala yimaadeen taangiyo iyo hub culus iyagoo caaboonay galeen marka saa arkaysaan taangiyada halkaasay galeen laakiin maxaa ka raacay waa kan haddana sawir kale kulligood waa laga gubay leedahay jaziira taangiyadii qayb badanaa la gubay inta kalena way soo carareen marka arrinta mucjisada ah marka waxay leeyihiin israa'iiliyiinta dagaalka maanta waxbaan dhigi lahayne mucjisaa dhacday leeyihiin maxay tahay mucjisada war waxay yidhahdeen ciidankii markuu isdiyaariyey oo uu gaza galay ayaa roob cirka iyo dhulka ka yimid ee dhehen marka askartoodu iyaga mushkiladda haysata waxawaaye askariga inta isaga uu ku labisan yahay iska daaye wax 40 kilo 35 kilo ku dhow dhabarka ku wataa saasuu u socdaa goormuu dagaalamaa askarigaas oo 50 kilo dhabarka u saaran tahay goormuu dagaalamaa marka roobaa inta qabtay
كنتكي كيلو ماش أصارنين إيا أساقي إيا وحيو دانا خروب لغنقي تانجيه دين اللي مقالي كرو الياسين على قبقا عيدان كانو حلوو تلقالي لولك نمكا الياسين كواتي سووي رلا تانجيه دين اللي ديران خروب كي انتكالا ديحقالي با تانجيه دين مال عدلا لغهل نك نمكا مالي آذان مركا قوائن dibaatada saayaduna dhacdaa leeyahay marka wixii warar ay soo kordhay barnaamijyada dambe ayaan idin kula socodsiin doonaa ee xaaladu marka halkaas ay maraysaa hadii aan la idin saxdaa soo socda ayaan is wareysan doonaa aad baa maasintiin sida mar walba barnaamijka aad u la gareysaan aad u share gareysaan inta kalena waxaan ka codsanayaa in sida sameeyaan fariimahana aad bay muhiim u yihiin qof walba fakarkiisa aragtidiisa ha soo qoro barnaamijka kaga faa'iideysto inta cusubna subscribe ha saaran youtube-ka inta cusub facebook-na ha follow gareeyaan intaan mar kale barnaamij kala mid ah ku kulmeyno nabadgelyo.